booyad shidaal oo ku qaraxday dalka nigeria islamarkaana sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qodobada yxabihii kale warkeena kusoo kordha ayaad ku daawo doontaan u diyaar garooba iyagoo faahfaasan aan ku bilaabay xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa maanta kulan yeeshay kadib maalmo ay markaasi hakadu ku jiray kulankii xildhibaanada golaha shacabka kadib khilaaf ka dhex dhashay kala aragtay duwanaashaha xildhibaanada xildhibaanada golaha shacabkae baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid kamida kulamadii caadiga ahay oo xarunta uu filla hargeysa uu ku yeelan jiray baarlamaanka islamarkaana si aan baqaaday howlihii shaqe e horyilay baarlamaanka saddex kulan oo ugu dambeysa ayaa baaqday sababo la xiriira isqabqabsiga xildhibaanada kadib markii ay xiisada ka dhalatay mudanayaal taageeray qorshaha itoobiya sababta ugu weyne markaasi muranku dhashay waa arinta itoobiya gaar ahaan joogitaanka ciidamadeeda oo laga taageeray deegaanada koonfur galbeed soomaaliya xildhibaano kasoo jeeda ayaa taageera markaasi go-aanka ama dareenka dadweynaha ee reekoonfur galbeed ay qaateen xaaladda ayo isu rogto markaasi isqabqabsi iyo in markaasi mooshin layska diyaariyo xildhibaanadii taageeray itoobiya balse waxaa arrinkan soo farageliyey guddoonka sare ee golaha shacabka in xal laga gaara kala aragti duwanaashaha xildhibaanada kadib kulan ka dhacay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe sidoo kaleeto waxaa jiray go-aan culus oo kasoo baxay guddoonka baarlamaanka federaalk soomaaliya oo warbaahinta looga mamnuucay inay wareysiyo iyo sidoo kaleeto sirarjirad xildhibaanadi ugu duubaan gudahaiyo sidoo kaleeto bannaanka xarunta villa hargeysa amarkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta gaar ahaan wariyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka e jira xarunta golaha shacabka waxaana go-aankan si toosa markaasi oo u sameynaya shaqada warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kaleeto xildhibaanada uu qu dhowdo halkaasi kusoo gudbin jiray aragtiyahooda gaar ahaan kuwa inta badan mucaaradka kuwa dowladda gudoomiyaha golaha shacabkaee baarlamaanka federaalk soomaaliya sheekh aadam maxamed nuur aada madoobe oo shir guddoomiyey kulankan markaasi maanta yeesheen xildhibaanada ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray markaasi kala aragti duwanaashihii u dhexeeyey xildhibaanada golaha shacabkaee maalmihii ugu dambeeyey taagnaa guddoomiye aadan madoobe waxa uu sheegay in baaqashadii labadii kulan ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay xal u ahayd arintii ugu dambeyna lasoo afjaray isla markaana haatan aana jirin wax khilaaf oo ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka ayaa cabasho ka muujiyey hanaanka ay u shaqeysay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk soomaaliya wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk soomaaliya inay meeshay ka saartay wadashaqeyntii ay la lahayd dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir warqad ay si wadajiray usoo saareen ayay ku sheegeen markaasi inay walaaci ka qabaan fashilinta wasaaradda ee fulinta mashaariicda horumarinta caafimaadka gaar ahaan markaasi kuwa ku lugtala maalgelinta markaasi muhiimka iyo sidoo kaleeto wadashaqeynta hay-adaha caalamiga ah waxay ku eedeeyeen wasaaradda caafimaadka soomaaliya in ay markaasi ay ka shaqeysay joojinta wada shaqeyntii hay-adaha iskaashiga ah ee mashaariicda caafimaadka ee gobolada dalka oo dhan luminta helitaanka shan iyo labaatan milyan oo markaasi mashruuca damal caafimaad ah oo a bixiyo bangiga adduunka waxay kaloo ay ku eedeeyeen dib u dhaca ku yimid fulinta mashruuca sanduuqa caalamiga iyo sidoo kaleeto adeegyada caafimaadka bulshada kasaarista dowladaha xubnaha kaa federaalka soomaaliya hababka go-aan gaarista muhimka ah ee markaasi siyaasada caafimaadka ayaa kamid ahaa qodobadii ay ku eedeeyeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk soomaaliya agabka iyo daawadii tooska u gaari jirtay dowladaha xubnaha kaa dowlada federaalk soomaaliya iyo gobolka banaadir ayey sheegeen in amar loogu istaagay laguna qasbay markaasi hay-adaha in ay ku wareejiyaan markaasi wasaaradda federaalka ayna toos ugu gudbin karin dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta gobolka banaadir wasiirada caafimaadka ayaa ku baaqayin arrimahan laga gaaro xal deg deg ah si looga fogaado in ay markaasi sii xumaato adeeg bixinta haatan ay ku eedeeyeen wasaaradda caafimaadka wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyadae gobolka banaadir waxay madaxweyneyaasha dowladaha xubnaaka dowladda federaalk soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ee u sheegeen in cabashadani ay tahay mid markaasi ku saleysan xaqiiqdhab a ayna yeel yeelatay saameyn lasoo dhaafay mid taaganiyo sidoo kaleeto mid soo socota intaba dhowr jeerna ay si rasmi ah markaasi ugu gudbiyeen madaxda iyo sidoo kaleeto maamulka wasaaradda caafimaadka ee federaalk soomaaliya ayna u baahantaha markaasina xal deg dega laga gaaro maadaama ay sheegeen in cabashadooda aan dheg jalaq loosiinin ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan geeska afrika xilli uu jiro khilaaf udhexeeya soomaaliya iyo itoobiya ra-iisul wasaaraha waddanka itoobiya ayaa ka digay in dal kasta oo qorsheynayo markaasi inuu dalkiisa uu ku soo duulo inuu ka fikiro toban jeer ka hor inta uusan tallaabadaasi u qaadin sababtan ayuu ku sheegay markaasi in weerar kasta oo lagu soo qaaday itoobiya ay iska difaaci doonto isagoo kale sidoo kale xusay in markaasi cid kasta oo horay dalkiisa ugu soo duushay ay guuldarro markaasi ay la dheelmatay ama ayla noqotay abiy axmed ra-iisul wasaaraha wadanka etoobiya waxuu sheegay in taariikhdu aysan weligeed soo warin etoobiya oo markaasi dal kala weerartay ciidan itoobiyaan ah oo ka gudbay xadkooda oo qhasbaday dal kale ama qabsaday dal kale waxaana uu meesha uu ka saaray kumanaankii askari ee etoobiyaanka ay usoo dirtay soomaaliya shan iyo toban sano ka hor kuwaas oo magaalada muqdisho iyo sidoo kaleeto qeybo kaleoo kamida gobollada dalka qaarkood ka geystay dhibaatooyin kala duwan iyadoo markii dambeeta ay isaga baxeen dalka ra-isal wasaaraha wadanka itoobiya waxuu xusay in itoobiya ay ku suntan tahay inay cashar markaasi u dhigto waxau ugu yeeray cadowga dhow iyo sidoo kaleeto midka fog ee isku dayaya inay etoobiya a ku xadgudubto ra-iisul wasaaraha wadanka itoobiya waxau intaasi uu raaciyey in lixdii sane uu markaasi xukun ka hayay aysan hal rasaas aysan ku ridin dalalka deriska ah isla markaana uu aaminsan yahay in marka dalalka dariska ay nabad yihiin ay itoobiyana ay nabad helayso abiy axmed ra-iisul wasaareha wadanka itoobiya ma uusan sheegin magaca dal gaar ah oo dalkiisa markaasi duulaanku ah balse wuxuu hadalkiisa kusoo beegmaya xilli uu sare si usii kacayso xiisadda kala dhexeysa soomaaliya iyo masar isla markaana ay itoobiya e walaaci ka muujisay imaashyaha ciidamada ka socda dowladda masar ee imaanaya soomaaliya soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskai dhinaca badda ee xukuumadda abiy axmed ay la gashay madaxweynaha somalilan inuu yahay falgal darro ah waxaana markaasi ay kaga jawaabtay inay xiriir military ay la yeelato masar iyadoo sidoo kaleeta xiriirka u jartay ethoobia qodobadii gudaha warkeenna ayaa soo daawateen markana aqbaaraadka dibadda ugu yaraan sideed iyo afartan qof ayaa ku dhintay qarax ka dhashay booyad shidaal kadib markii ay isku dhaceen baabuur kale gobolka lagu magacaabo niger ee ku yaala waqooyiga markaasi bartamaha wadanka nigeria sida ay sheegeen hay-adaha sida ay sheegtay hay-adda maareynta musiibooyiinka ee gobolka wakaalada maareynka degdega ah ee gobolka waqooyiga dhexe wadanka nigeria waxay sheegtay in gaari shidaal ah uu ku dhacay gaari xamuul ah oo siday dad safar ah iyo sidoo kaleeto lo dhowr baabuur oo kale ayaa sidoo kaleeto markaas shilku uu qhasbaday sida la sheegay booyadan ayaa ku dhacday gaari xamuul ah oo siday dad safar ah iyo sidoo kaleeto lo warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in laba kamida markaasi baabuurta kale ee gaari wiish ah markaasi iyo sidoo kaleeta gaari kale oo kuwa xamuulka qaada ay kulog lahaayeen shilkan oo markaasi qabsaday isla markaana markii dambe sababay khasaaraha nafeed ee intaasi gaarsiisan afhayeenka maamulka degdega ah ee dalka nigeria ayaa afhayeenka maamulka degdega ah ee dhacdada gobolkani ka dhacday ayaa ku sheegay dhimashada siddeed iyo afartan qof waxaana weli markaasi ay saraakiishu ay isku dayayaan inay nadiifiyaan goobta uu shilka uu ka dhacay shirkadda qaranka ee nigeria ayaa iyaduo toddobaadkii hore sare u qaaday qiimaha shidaalka ugu yaraan soddon iyo sagaal boqolkiiba Wa... waana korarkii labaad ee ugu weynaa muddo sannad ka badan balse gabaabse ayaa sii socota taas oo markaasi qabsatay gaadiileydu inay safaf dhaadheer ee u galaan magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi ugu dambeyntiina dowladda siriya ayaa sheegtay in duqeymaha israa'il ee dalkeeda ay khasaare nafeed ay dhaliyeen suuriya waxaay sheegtay in duqeymaha israa'il ee dalkeeda ay markaasi ay geysteen xaalada adag isla markaana muhiim <muchos> ay tahay in xal laga gaaro wakaalada wararka ee suuriya ayaa sheegtay in duqeymaha isra'el ay dileen ugu yaraan shan qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan toban kale kadib markii ay ku dhaceen bartamaha waddankaasi waxaay sheegtay in shan goobood la beegsaday oo ay ku jirto xarun cilmi baaris oo la sheegay inay soo saarto gantaallo saxa sida la sheegay ma jirto wax jawaab ah oo kasoo baxay israa'el oo markaasi si naadir ah ugu qirtay duqeymaha ka geysatay gudaha wadanka suuriya kormeer fadhigiisu uu yahay u k ayaa sheegaya markaasi in weeraradu ay ku yimaadeen markaasi mawjado kuwaas oo lala beegsaday goobo ciidan uu ku yaalla magaalada lagu magacaabo masyefa halkaas uu sheegay in markaasi khubarada horumarinta hubka ee taageersan iiraan ay ku shaqaynayeen guud ahaana daawadayaal intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamka hiraaweyn intaynu warkan warkiisa kale nu dub ugu kulmi doono waabahdii wararkai hiraaweynadule sidaa iyo nabadgelyo bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nusdr ilaa iyo ontnr hadaba ma camil ku shuba nusor oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin qoraaleed kusubo oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfarin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo aba doar oo hel gp oo ay la socto aiiqoiyoqariinqoraaleeduubo سدح يتبن جي بي اي او اي لسعته لح قلو الدقيقة يلو بقلو فرين قرع لادا سيدو كلام عميل كشوبو طبان دولار او هل سدن جي بي او اي لسعته كون يلو بقلو الدقيقة ايو سدح بقل فرين قرع لادا كشوبو لباتان دولار او هل تدواتن جي بي او اي لسعته لباكون اي افر بقل او دقيقه ايو سدح بقل اس ام اس سيدو كلام عميل كشوبو كنتن دولار او هل بقول يا كنتن جي بي او اي لسعته لحكون او دقيقه ايو سدح بقول اس ام اس اذيقا كافية بلاس واحد وشوبان كرتا i dahab xidig hal ibir hal afar gees airtime xidig laba boqol afar gees reseller xidig addex boqol aarges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo in jaban taya sare leh misna laysku cool haleyn karo